Waxaana wanaagsan dawdiyaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Salal iyo xiisad dagaal oo ka taagan deegaanada qaar ee kamid ah gobolka Salal ee u dhaxaysa ciidamo kamid ah beelaha Ciise iyo ciidamo Somaliland oo horle oo lagu daabulay deegaano kamid ah gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyay xiisad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ka taagan deegaano kamid ah bariga magaalada lagu hayaa si gaar ah deegaanada gargaara bari iyo sidoo kale deegaanada qaar ah Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa geysay deegaanka lagu magacaabo Sheekh Ciise iyo deegaanada qaar sida gargaara bari iyadoo halkaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo xiisad ay ka taagan tahay ciidamadii ugu badnaa beelaha Ciise oo deegaanadaasi gaaray iyo dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen deegaanada qaar oo ay kaga dhawaaqeen go'aano difaac iyo tallaabooyin adag oo xilligan ay ka soconaya xaaladda deegaanadaasi oo si weyn u kacsan iyo xiisad horloo deegaanadaasi si weyn uga taagan kadib go'aano ku aadan qorshe hubka dhigidda deegaanadaasi ka bilowday iyo awaamiir si toos ah markaasi uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali oo Cabdi ee ku dhawaaqay in si toos ah loo weeraro xubnaha kamid ah beelaha Ciise ee hubeysan iyo beesha Ciise oo ku dhawaaqday dhankeeda difaac adag deegaanada qaar oo xilligan ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo u dhaxeeya ciidamo kamid ah beelaha Ciise ee deegaanadaasi oo ku dhawaaqay inay difaacayaan iyo sidoo kale ciidamo kamid ah Somaliland oo halkaasi si weyn u gaaraya xaaladda guud ee deegaanadaasi oo si weyn u kacsan iyo sidoo kale xaaladda deegaanadaasi oo ay si weyn u gaarayaan ciidamadii ugu badnaa. Waxaan kugula wadaagi doonaa guud ahaan xogii ugu dambeeyay ciidamo kamid ah beelaha Ciise oo dhankooda ku dhawaaqaya feejignaan dagaal saacadii ugu dambeeyay gaar ahaan saqdii dhexe xalay oo si weyn deegaanadaasi ay u gaareen ciidamo fara badan halkaasi oo ay ka taagan tahay dhaqdhaqaaqyo xooggan sidoo kale deegaanada qaar ee bariga magaalada lagu hayo beesha Ciise oo geysay gaadiid dagaal iyo sidoo kale qoryaha waaweyn ee deegaanada qaar ku sugnaa oo dhanka loo wareejiyay iyo Somaliland oo ciidamo fara badan geysay deegaanka Sheekh Ciise iyo sidoo kale deegaano kale sida deegaanada gargaara halkaasi oo si weyn ay ugu sii qulqulayaan ciidamo badan oo kamid ah Somaliland oo dhankooda halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan iyo xiisadan culus ee u dhaxaysa labada dhinac oo dhalin karta dagaal aad u xooggan sida xogii ugu dambeeyay lagu helayo. Waxaan kugula wadaagi doonaa qorshe ballaaran oo xilligan halkaasi ka soconaya iyo tallaabooyinkaasi oo kuwa xilligan u muuqanaya kuwa dagaal culus uu ka qarxi karo deegaanada qaar ee halkaasi xogii ugu dambeeyay iyo xiisada halkaasi ayaan kugula wadaagi doonaa dawdiyaal koorintan kula wadaagin fadlan ugu soo biiro halka subscribe dhaasiyaad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyay guud ahaan xoga xasaasiya warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka wararkii ugu dambeeyay iyo xoga xaqiiqayaan halkan kugula wadaagnaa dawdiyaal wararkii ugu dambeeyay xiisad dagaal ayaa si weyn uga taagan deegaano kamid ah gobolka Salal halkaasi oo si weyn xiisadan ay ugu dhaxayso ciidamo kamid ah beelaha Ciise iyo ciidamo kamid ah Somaliland oo si weyn dhaqdhaqaaqyo xiisad dagaal saacadii ugu dambeeyay uga taagan yihiin deegaano badan oo kamid ah dhanka iyo gobolka Salal oo si weyn looga dareemayo saacadihii dambe ee xalay iyo sidoo kale saaka oo deegaanada qaar ay si weyn uga taagan yihiin sida xogii ugu dambeeyay lagu helay deegaanada halkaasi. Xaaladda deegaanadaasi ayaa kacsan kadib markii Somaliland ay ciidamo fara badan geysay deegaano ay qayb ka tahay deegaanka loo yaqaan Sheekh Ciise iyo sidoo kale deegaano bari ka ah magaalada lagu hayaa sida deegaanada loo yaqaan gargaara halkaasi oo ciidamo fara badan ay Somaliland geysay saacadii ugu dambeeyay kuwaasi oo qaarkood ku hanjabaya tallaabo adag oo dagaal iyo sidoo kale inay beegsanayaan xubnaha kamid ah beelaha Ciise ee ku sugan deegaanada halkaasi sida ay ku dhawaaqayaan dhanka beesha Ciise ayaa ku dhawaaqday dhankeeda feejignaan iyo sidoo kale inay deegaanadaasi difaacyo adag xilligan ay ka qodanayaan ciidamo badan oo kamid ah beelaha Ciise ee si weyn u gaaraya ciidamada beelaha Ciise ee gaaray deegaanadaasi ayaa ka soo ruqaansaday deegaano badan sida wararkii ugu dambeeyay lagu helay saacadii ugu dambeeyay kadib dhaqdhaqaaqyadan ay Somaliland ka sameysay dhanka iyo deegaanadaasi oo ciidamo ay geysay qaybo kamid ah saacadihii gelinkii dambe ee shalay ilaa xalay oo dhaqdhaqaaqyadooda si weyn looga dareemay beesha Ciise ayaa dhankeeda halkaasi geysay ciidamo kala duwan sidoo kalena kaga dhawaaqday tallaabooyin ay qayb ka tahay feejignaan dagaal iyo sidoo kale go'aano culus oo difaaco deegaanadaasi ay xilligan ka wadaan xubno kamid ah
beelaha ciise ee halkaasi dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan ka bilaabay. xiisadan u dhaxaysa labada dhinac ayaa si weyn salka ugu haysa awaamiir si toos ah u soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali oo Cabdi si toos ugu dhawaaqay in weerar adag lagu qaado sidoo kalena si weyn loo beegsado kadib go'aanadii uu ku dhawaaqay ee hubka dhigidda, taasi oo gebi ahaanba xubno ka mid ah beelaha ciise ay ku dhawaaqeen intaasi u arkaan mid si toos ah loogu beegsanayo beelaha ciise, iyagoo sheegay in gebi ahaanba la hareer maray gogashii nabadgelyo oo ay fadhiyeen, sidoo kalena ay kaga arrinsanayeen sida markaasi loo marayo nabadgelyada gobolka Salal iyo sidoo kale xiisada u dhaxaysa beelaha ciise iyo Gadabiirsi sida wararku ay tilmaamayaan. xogaha ayaa tilmaamaya in beesha ciise tallaabooyinkan awaamiirta ee degdega ay ku sheegtay kuwo si toos ah u baalmarsan go'aankii nabadgelyo oo ay ka shaqeynayeen, sidoo kalena isu rogay weerar toos ah oo la isku dayay in lagu qaado. haddaba maalmo ka hor waxaa si weyn maalin ka hor weerar culus uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Hulka ee ka mid ah ee bariga fog ee magaalada Lughaya, kana mid ah deegaanada gobolka Awdal, halkaasi oo ay ka dhasheen xiisad culus iyo sidoo kale khasaaro deegaanka gaaray kadib weerar loo adeegsaday rasaas tirabeel oo gudaha deegaankaasi ka dhacday. wixii ka dambeeyay xogaha ayaa tilmaamaya inay si weyn uga taagan tahay xiisadan deegaano ka mid ah bariga magaalada Lughaya, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan ay ka jiraan iyo sidoo kale xiisada arrimaha salka ku haysa ee deegaanadaasi si weyn uga taagan. go'aanadan ayaana kuwo gebi ahaanba muujinaya xaaladda adag ee deegaanadaasi si weyn uga taagan, iyadoo sidoo kale labada dhinac beelaha ciise ay ku dhawaaqayaan feejignaan iyo sidoo kale go'aano difaac oo deegaanadaasi ay u qaadayaan iyo tallaabooyin xoogan oo xilligan ka soconaya deegaanada halkaasi oo si weyn xilligan ay ugu dhawaaqayaan, iyadoo sidoo kale xaaladda guud ee deegaanadaasi ay si weyn u kacsan tahay. Somaliland ayaa ciidamadeeda ku daabushay deegaanka loo yaqaan Sheekh Ciise iyo sidoo kale deegaano kale sida deegaanada loo yaqaan Gargaara ee bariga magaalada Lughaya, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan iyo sidoo kale xiisadan ay ka jirto saacadihii ee ugu dambeeyay, iyadoo ilo deegaanka oo xogaha nala wadaagay ay si toos ah u sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo xalay si weyn looga dareemay deegaanada loo yaqaan Gargaara iyo sidoo kale deegaanka Sheekh Ciise, halkaasi oo ay kala gaareen ciidamo fara badan oo labada dhinac ah, halkaasi oo la filayo in dhaqdhaqaaqyadaasi ay dhaliyaan xiisad dagaal sida ilo deegaanka ay nala wadaageen xogtan ku aadan xaaladda deegaanadaasi ee xilli walba isu rogi kara dagaal. xubnaha ilo deegaanka ee deegaanadaasi ku sugan ayaa sheegaya inay arkayaan ciidamo fara badan oo deegaanadaasi gaaraya ee ka mid ah dhanka Somaliland ee si toos ugu dhawaaqaya in deegaanadaasi aan lagu sii arki doonin shakhsiyaad si ay sheegeen, sidoo kalena gebi ahaanba ay markaasi qaadayaan tallaabooyin adag oo dagaal oo gebi ahaanba cagta lagu barinayo sida ay ku dhawaaqayaan, iyadoo tallaabooyinkaasi ay ku sheegeen sida ilo deegaanka ay tilmaameen in maanta oo Sabti ah ilaa beri oo Axada gebi ahaanba deegaanadaasi ay ku qaadayaan weerar adag oo looga sifeynayo siday ku sheegeen xubno shakhsiyaad iyo sidoo kale beelo halkaasi ku hubeysan siday hadalka u dhigayaan. ilo deegaanka iyo sidoo kale tilmaamaya in wax ka yar saacad gudaheeda ay dhankooda halkaasi geeyeen ciidamo fara badan beelaha ciise oo gaaray bariga magaalada Lughaya deegaano badan oo ka mid ah halkaasi oo ay gaareen ciidamo gaadiid iyo sidoo kale qoryaha waaweyn ee dagaalka oo deegaanada qaar duleedkeeda gaaray sida wararku ay tilmaamayaan. tani oo gebi ahaanba ay ku sheegeen xubno ka mid ah beelaha ciise. mid ka mid ah ciidamada beelaha ciise hogaankooda ayaa ku dhawaaqay feejignaan, isagoo sacad markaasi warkan ula wadaagay ciidamo ka mid ah beelaha ciise. waxa uu yiri feejignaan biri ciidamada ee beelaha ciise waa in ay difaac u diyaar garoobaan. Somaliland waxay qorsheynaysaa inay dagaal ku qaado Sheekh Ciise Cali Weeci iyo sidoo kale deegaano kale. waxa uu ku dhawaaqay inay difaacayaan deegaanadooda oo ay galaan feejignaan dheeriya sida uu ku dhawaaqay kadib war qoraalkan si toos ah u soo saaray mid ka mid ah xubnaha beelaha ciidamada ciise ee ku sugan deegaanada halkaasi dhaqdhaqaaqyadu ay ka jiraan iyo xaaladda sida weyn deegaanadaasi uga taagan
xogii ugu dambeeyay guud ahaan ee deegaanadaasi ayaa si weyn u kacsan xaaladda deegaanadaasi saacadihii ugu dambeeyay ciidamadan gaareen wixii xog ay ku soo kordha ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.